golaha wasiirada iyo haday joogaan golaha xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan iyo madashaan quruxda badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii aad iyo aad bay dowladda Puntland shacab iyo xukuumadba sharaf ugu tahay in shir noocaana uu qabsoomo oo uu ku qabsoomo waqtigii loogu talagalay oo uu ku socdo sidii loogu talagalay oo uu ka soo baxaan wixii laga malaynayay. Aad baan uga mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay oo igu horreeyaan ee guddigii u xilsaarnaa qabsoomidda shirkan oo runtii waqti badan geliyey, iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee iyagana ay khusaysay. Waad garanayseen waxaa ka mid ahaa wasaarado badan wax soo bandhigayay, ruuxadooda qayb ayay ka ahaayeen inay kaalintooda ka soo baxaan. Waxaa la oran karaa dowladda Puntland umayna kala harin wasaaradahooda, ciidamada, iyo dhammaan madaxda kala duwan inuu shirkan qabsoomo oo ay arkaan in loo guuro waa cusub oo ka duwan kii hore oo lagu jiri jiray. Waxaan aad ugu faraxsanahay gabagabada shirkan muddada uu socday oo aan daal laga muujin oo hoolkan isdhimid uusan ka muuqan oo saacado aad u fara badan loo fadhiyey waxay muujinaysaa bisaylka bahda ganacsatada iyo inta jecel inuu ganacsiga iyo dhaqaaluhu guulaysto ee waqtiga ay u gelinayaan. Waxaan si gaar raba halka inaan uga mahadnaqo hodan oo runtii la-aanteed shirkan quruxda uu leeyahay uusan yeelan lahayn kaalinta ay ka qaadatay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa rustor hodan, istor cali ciise, iyo faadima, iyo dadka expertiga ah oo atin professor will from kiev willia, dadka key speakerka ahaa oo sida gaarka ah shirka usoo bandhigayay faa'iida ay leedahay investmentiga iyo kobaca dhaqaalaha. Runtii waxyaabaha nagu xambaaray ma ahayn inaan maalgelin keliya helno, bal waxaa ka mid ahaa inaan dhaqanka iyo aragtida iyo attitude-ka dadka Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland aan wax ka bedelno oo tusinno inay dadku iyagu ay shaqaystaan. Waxaad ogtihiin 60 sano ee lasoo dhaafay dowladnimada Soomaaliya si khaldan ayaa loo bartay dad fara badan oo dhallinyara oo graduated ah inay dowladda u shaqeeyaan. Waxaa ku kalifaayo qofka Soomaaliya by nature wuxuu iska leeyahay ambition siyaasadeed markuu dhashaba, marka wuxuu isleeyahay meesha keliya ka xaqiijin kartid waa inaad dowladda u shaqaysa. Laakiin waxaan ii sheegayaa ra'yigaas ra'yi saxa ma aha. Anigu ganacsiga 17 jir baan ku bilaabay, ama kaba horba 17 jir meelahaas waa ku jiri jiray ganacsiga, waan ku jiray arrimo bulshada ka shaqeeyey, siyaasadan galay, iskuma xirna inaad hadaf aad leedahay xaqiijisid iyo inaad dowladu shaqaysid. Markii ugu horreysay oo aan dowladda u shaqeeyey waa markii aan wasiirka noqday. Marka waxaan ku boorinayaa in la shaqaysto inaysan ka hor imaanayn inaad mustaqbalka ambishinkaaga aad xaqiijisid. Waxaan rajaynayaa sida shirkan halka ka soo baxday aniga ay ugu dhiirigelinaysaa dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeedba, hadda wixii ka dambeeya dadka la qiimeynayo inay noqoto qof walba qofka uu kaga badan yahay sida uu maalgelinta dalka u geliyey. Oo maaragtay hadda waxaan aniguna soo arkay dad badanna ay ogyihiin bulshada dadka ganacsatada ah mas-uuliyiinta siyaasadeed wax badan uma yaqaanaan. Sometimes xafiisyada dowladda waxaa buuxiya dad kaleeto oo aan dalka waxba kusoo kordhin bal culays ku haya. Marka dowladda waxay rabtaa inay abuurto dhaqan ah in ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhaqaaluhu uu noqdo wax asad dalka Soomaaliya mustaqbalka uu yeelanayo, Puntland ay yeelan doonto, markaasaa nolol stable inay dhici karto aan malaynaya. Inta fakhri iyo gaajo iyo wax yaroo meel yaallo lagu dagaalamayo khilaafka siyaasadeed iyo nabadgelyo xumadu waa sii taagnaanaysa.
waxaan rajaynayaa aragtidaas inaan u guurno dadku wada ganacsado, dadku wada shaqaysto, private secretarku u xoogaysto, dadka hal abuurka leh oo runtii aan aada ugu mahadcelinayaa dhoweeye oo muddo yar jirtay inay 7,000 oo qof ay shaqaalaysiiyeen oo kaleeto aragtiyahaas la yimaado. Maxaa yeele dalkeenna culays waxaa ku haya waa dhaqaale xun iyo shaqo la-aan. Arrimahaas runtii waxyaabaha igu xambaaraya in aan halka uga mahadceliyo shirkan outcome-kiisa, waxaan filayaa reflectionka ku dhacay dad fara badan oo Soomaaliya inuu ka duwan yahay maalintii shirka ay imaanayeen maanta waa ka duwan yahay. Waxaa halka laga sheegay in dhiilal badan oo maalgelin dhaceen. Waxaan rabaa inaan ii dulmaro dadka saddexda sano ee soo socota rabo inay Puntland maalgeliyaan oo goostay decisionkaas, in badanna ay hore ugu jireen fiilalkaas laakiin inay maanta soo bandhigaan. Hyundai waxa ay malaynaysaa next 3 years inay Puntland gelin doonto $100 million. Shirkadda wanaagsan ee dekedda Garacad waxaa u qorshaysan inay $100 million geliso. Dahabshiil Group real estate-ka iyo horumarinta dhinaceeda telecommunication-ka waxaa u qorshaysan inay $100 million geliso. Gorist waxaa u qorshaysan $60 million oo dhinaca real estate-ka oo ku jirin wixii hore ay wadeen. Self Show oo production sector ah waxaa u qorshaysan $30 million inay maal geliso. Salaama Group waxaa u qorshaysan $35 million oo real estate ah. Agriculture Company oo Grow Drop $20 million. Green City stage-ka koowaad $10 million. Clean Water stage-ka koowaad $9 million. Eagle Property iyagana $3 million. Isku dar $464 million qorsho ah ayaa laga dhaxlay in dadkuna ogaado annaga haddaan dowladda nahayn aan ogaano runtii wax weyn ma gelinayso. Dhowrkii bura halka joogay waxaan aada ula kulmaayay ganacsato isugu jirta ajnabi iyo Soomaali. Waxa aan arkay qof, laba qof baan arkay markii ugu horreysay Afrika yimaadaan oo noqday inay Puntland yimaadaan. Mrs. Faadima ayaa ka mid ah. Saida? Saida. Saida, ha. First time ay timaado waxa weeye David waa isna ka mid ah oo joogay first time uu yimaado. Waa half Somali Germany. Markii ugu horreysay Afrikii baan halka ka bilaabay shirkaanaana soo jiitay. Hadduusan shirkaa jiri lahayn dad fara badan ma yimaadaan. Dad badan oo kaloo saasan inay jiraana dhici karto anigu aan arag. Waxaa kaloo aragnay Soomaali badan oo Soomaali ugu dambeysa 4 sano 38 sano 30 years oo shirkaan uu soo jiitay. Marka waxaa muuqata shirkaan runtii inuu dhaafay wixii laga malaynayay iyo ka badanba. Waxaan rabaa inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee maalgashiga iyo dhaqaalaha ahmiyaddu leeyahay gartay waxa ku xigta. Si dhaqaaluhu dhaqaale burbur u dhicin wuxuu u baahan yahay ilaalin. Puntland relatively waa aamin, maalgelinta hadda ku jirta lama soo bandhigin. Dadka inta badan hadda lacagta aan sheegay rabo inay geliyaan waa dad suuqan horay sahankiisa ugu jiray ama qayb ka ahaa oo aan cabsi ka qabin. Waxay muujinaysaa in uu dhulkan ammaan ka jiro, la isku hadlayn karo oo maalgelin lagu samayn karo. Ammaankaas wuxuu u baahan yahay in la sii xoojiyo. Siyaabaha lagu xoojin karo waxaa qayb ka ah in ganacsatada ay gartaan ahmiyadda ay leedahay deganaansho siyaasadeed iyo amni in la helo oo doorka ay leeyihiin ay qaataan. Waxaan aada u tuhmayaa dadka ganacsatada ah in ay aada gadaal u taagan yihiin oo dhiirigelinta iyo la socodka dowladda iyo dhismaha ay aada uga fog yihiin waliba kuwa Puntland. Waxaan ugu wacan markay dowladda yimaada waxay moodaa in lacag la weydiinaya marka aad bay wacararaan. Marka waxaan rajaynayaa fikirkaas in la bedelo, dalka in la wada ilaashado,
dalka in laga wada shaqeeyo, in madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto lagu dhiirigeliyo inay ilaaliyaan degenaanshaha siyaasadeed iyo midka amni. Waxaad ogtihiin dalkeenna wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed. Waxaan runtii goosannay annagu inaan isku dhex wadno wax dadka badankiisa ay aaminsanaayeen. Marka waxyaabo qaybtood la dhameeyo ayaa loo soo jeesan karaa waxyaabaha qaybtood. Dad badan ayaa waxay qabaan oo hadda su-aalo badan weydiiyeen maalgashiga intaa ka haraysaan soo wax kale kama horreeyaan oo nabadgelyada iyo siyaasadda. Waxaan idhaahdaa Puntland 2021 nabadgelyada iyo siyaasadda ka shaqaynaysa, weliba way kasii shaqayn doontaa Soomaaliya inay ka shaqaysaan rabo. Laakiin macnaheedu maaha inaan jabtar intaan xirno jabtar furanno. Waxaan rabnaa jabtaradu inay isku wada furan yihiin, noocyada ganacsiga isku furan yihiin. Waxaan aada u boorinayaa qorshaha oranaya transmissionka xagga electriga, waayo caqabada u weyn oo horumarkeena haysata infrastructurada la rabo laba eriya ama saddex eriyaa muhiim u ah. Dhinac waa financial infrastructureka oo wax badan laga sheegay oo haddana aan runtii qolyo badan oo dhinaca ka shaqeeya rajo badan iga geliyeen inuu hore u socdo. Dhinaca ka labaad waa electricityga oo runtii caqabad ku ah in uu hirgalo. Ganacsatadu waxay ku guuraysatay hadda fiber optic baa loo guuraya, intii satellite la isticmaalayo waad ogtihiino transmission inkastoo wire isku xiraayaysan jirin oo satellite ku xirnaayeen, laakiin wax badan baa la taagay Soomaaliya iyo Puntland-ba. Waan is leeyahay mashruucaas dabcan waa mashruuc istraatiiji ah oo mararka qaarkood maalgelin keliya oo shaqsiyadeed ama ganacsato uma baahna. Dowladda aragti bay ka leedahay kobcinta dhinaca electric-ga ah. Waxaan insha allah rabaa si hordhaca inaan usii sheego inay dadaalo sanduuqyada bixiya maalgelinta adduunka qayb ka mid ah inay hadda ka qayb qaadan doonaan sidii koronto tan aan haysana ka weyn oo wax soo saar ka qayb qaadan karta loo heli lahaa. Waxaan rajaynayaa inkastoo aan hordhaceedo aysan hadda ahayn qorshahay ku jirin in magaalada Boosaaso korontadeeda la kobcin doono, Abu Dhabi Investment Fund inuu qayb ka qaadan doonaan rajo weyn ka qabnaa. Waxaan rajaynaynaa dekedaha iyo ayrboorradu inay hore u kacaan. Waxaan rajaynaynaa maadaama la sheegay prestationkii shal halkan laga soo jeediyay dhulka Puntland percentage waa dhumaya, de xoogiisu waa dhagax uu yiri soo saas maahay ninkii halka hadlayay 79 maqam boolku xirooda dhagax wada dhagaxuna waa macaadin. Kan ugu yar oo hadda aan u naqaano oo macnaha lahayn limestone-ka waad ogtihiin oo waa midka maaragtay sawirka waxyaabaha laga sameeyo. Marka dhagaxan faraha badan wuxuu u baahan yahay in loo beddelo khayraad nolosha bini'aadamka horumarisa. Waxyaabaha aan aad u boorinay waxaa ka mid ah wax soo saarka dhaqanka aan u leenahay ee dhinaca beeraha iyo xoolaha. Waxaan u baahannahay in la dhiirigeliyo miyiga iyo deegaanka inuu jiro, maxaa yeelay Soomaaliya intay jirta aasaaska basekeedu wuxuu ahaa xoolaha nool. Adduunku waad ogtihiin xoolaha nool waxa lagu bixiyo iyo dowladaha dhaqaalahooda ay ku tiirsan yihiin. Dalal badan oo adduunka maanta hodan ah ayaa dhaqaalahooda ugu badan ama xoolo ku tiirsan yahay ama geedo ku tiirsan yahay, looxa ay dhoofiyaan ama warqad ay dhoofiyaan. Marka environment-iga noocaas ah oo Puntland ka sahlan midka maalgelinta shisheeye u baahan in isagana la horumariyo. Waxaan aada ugu boorinayaa ganacsato badan oo garatay inay ka shaqaysato caanaha iyo dhaqidda xoolaha. Waxaan iyadana runtii inoo muuqanaysa in habka dhoofinta xoolaha nool naftirkeeda qayb laga qaato oo loo bedelo xoolaha frozen-ka ah ama slaughterers-ka la kordhiyo si neefkii keliya uusan noqon haragii gaar looga manaafacsado oo waxyaabaha kaleoo dhiigga iyo uuska iyo ruuxadiisa. Dadbaa shirkadaha hadda halka jooga haddee maqli lahaayeen ya waa anigoo ganacsadan ahaa jira kuwa marar badan waxay weydiin jireen uus ma haysaan. Marka dad aan slaughter lahayn haddee wixii duuduub baan u dhoofin ya. Marka waan qabaa in wax walba waa la dhoofiyaa adduunka, wax aan la dhoofin oo loo baahnayn ma jirto. Runtii aada iyo aada
ayaan uga mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay ee safarka dheer soo galay ee muddada saddexda bari joogay. Waxaan aada iyo aada anoo ku hadlaya magaca dowladda uga cudurdaarayaa hadday jiraan wax dhibsasho ah ama dareen ah muddadii ay joogeen hadday soo gaareen. Waxaan rajaynayaa shirarka noocaana inay bataan. Sida hadda la sheegay, dhiirigelinta qorshaha labaad ee soo socota waxa weye magaalada Boosaaso in lagu qaban doono carwo caalami ah oo ah dadka production-ka soo saara inay ku soo bandhigaan waqtiga iyo taariikhda waa la soo sheegi doonaa dabcan. Mar dhow ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda socda ee lasoo bandhigay ee istraatiijiga ah ee dekedaha iyo korontada iyo waxyaabaha la halmaala, mithaalka hadda ugu yar oo aan rabo halka inaan ka sheego aanan garanayn maysan imaan baan u maala Kibaco, shirkad la yidhaahda dhowaan ku soo biirtay Puntland oo runtii ka shaqaysa dhisidda jidadka. Facebook aad baad u aragteen baan u malaynayaa, Burtinle iyo Galdogob iyo degaano badan qaarkood marka lasoo sawiro waxaas la warmeeshan abaysan Puntland ba ahaynba sida isu bedeshay, yani quruxda jidadku say isu bedeleen. Dabcan kambanigaas waa kambani Sacuudiga kasoo guuray oo qalab aada u fiican haysta. Kambaniyada kaleeto oo hadda soo degay oo CCECC oo runtii iyadana shirkad shireyso halka basekeedu yahay shirkad Turkiya oo TTN TMT TTN kambaniyo waaweyn ayaa runtii hadda waxay ka dhigteen base joogto ah Puntland. Kambaniyada mining-ka aad bay u hadal hayaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaad gacan ka geysataan dhiirigelin baa waxay nagu noqotay sida loo rabo mining-ka. Waxayna soo xasuusisay markaan dib u fiirino mining-ka, meelihii mining-ka la rabay oo dhan nimanka ragga ah oo ayaanta magacooda la sheegsheegay oo guryo ka dhigtayba marka waaba waxaad mooda an waxaas leh dad kale aa soo dirsaday si baasha maarata exactly meelihii lalahaa waxbaa ku jira ayba taarget ka dhigteen. Ya markuu dad rabay inay dadkan curyaamiyaan, marka waxaan rabaa bulshadan anagoo isku duuban inaan dadkaas meesha sida ugu dhaqsaha badan ka kicino. Waan inay ballan qaadeena ilaa idinkiis qorshaha dowladda qorshahan ugu xigay waxa weeye qorsho socdo oo dhinaca ciidamada dib u habeyn lagu sameynayo iyo in laga safeeyo meelaha yaryar ee nimanka ku jiraan si investorska u yimaadaan oo dalka kheyraadkiisa soo saartaan. Waxaan kaloo inii sheegayaa ayaama dhoweyd oo nimid waxa aad iigu batay dad kambaniya ku rabo oo inuu kula kulmo dhaqan waxaa soo baxday kambaniyadu mararka qaarkood in haddaysan madaxa Soomaali hadhow caqabada ugu noqonaya malaha. Waxaan ii sheegayaa aniga cid kastoo dalkan maal gashanaysa inuu u furayay hadday waxayso annaga waxay noogu imaanaysaa caqabadaha dhinaca ama dowladda ama deegaanka ugu imaanaya inaan wax kala qabanno. Taas waa very important. Waxaan rabnaa inaan protect gareyno, waxaan rabnaa inaan dhiirigelino. Annaga waa noo muuqataa meeshaan lacagta ka heleno, marka adinka lacag heshaan baan gadaashiina lacagta kadib heli doonaa insha allah. Marka cabsi ma qabno lacageed, waayo waxaan rabnaa inaa idinku marka hore wax heshaan, inaa waxna siinaysaan shaki dhow lagu jirto wixii sharciga lagu lahaa iyo wax ka badan oo social responsibility-ba ah. Sida hadda aa uga qayb qaadataan wax fara badan oo degaanadan ka socda, runtii shacabka reer Puntland waa ku ammaanayaa. Haddii ahaan lahayd dhismaha waddada Ceel Daahir iyo Cerigaabo, haddii ahaan lahayd wadooyinka marar hore jabay, iyo haddii ahaan lahayd kuwa hadda jira dhismaha iskuullada qaybtood, garab istaagidda cusbitaalada iyo tacliinta, iyo dhammaan waxyaabaha runtii socda. Laakiin waxaan rabnaa inaad u bedeshaan in si formal ah ay u hirgalaan oo hay-ado wadani ah oo transparency ah lagu shubo lacagaha sakada, oo aysan noqon nin walba intuu yaqaano wixii ma muuqanayaan. Dadkuna waxaad arkaysaa hal qof oo dhaqan aada u xun oo la rabay laga guura, hal qof ayaa dhowr jiho oo kala duwan wax isku mida ka qaadanaya si uusan u shaqaysan. Marka ana waxaan qabaa hadda kabacdi si xisaabta ku jiro qof walba waxa uu mustaxiqa u yahay loo siiyo, dalkan uu horumaro. Shaqooyinkana
waxaan qabaa shirkadii capital haysa haddii know-how iyo wax ka maqan yihiin kuwa kaloo afkaar tahay inay ka qaadaan. Sideedaba maalgelintu ma aha capital keliya ama ma aha wax soo saar iyo production keliya, mararka qaarkood waa fikrad iyo system oo hadda dhaweeya mithaal ugu filanba 7,000 oo qof aan shaqo gelinna yidhaahdeen hadalkiisa aan maqlaayo hanti badan nagama gelin buu yidhi nin walbu wuxuu yidhaha aday gaargaaga leh ma uleeso saas ba ya system baan ugu xiraaya kuliba commission aan isiisi ya waa very smart ya ninkan hadda calibaabna leeyahay waxaasoo kale waxaasoo waa noocaas ya iyo uu bariyo marka aragtida noocaas dalkan naftirkiisa in loo transfer gareeyo oo aysan noqon dad aan mararka qaarkood maalgelinta u haysta warshado dhisaya keliya warshaduhu waa qayb ka mid a laakiin haddana naftirkeeda warshaduhu inay waaweyn yihiin iyagana muhiim maaha. Waxaa la rabaa waxyaabo yaryar oo aan ku filannahay oo aan samayn karna ayaa jira. Runtii waxaan iniga mahadcelinayaa fursadaas, waxaan uga mahadcelinayaa shirkadaha noo soo gudbiyey maalgelinta ay samaynayaan, waxaan ka mahadcelinayaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka dibadda ka yimid ee xiriirka u bilowday. Muhiim maaha intii halka la joogay in dhiilasha la saxiixo, hodan waa runteed, laakiin waa kuwo la yaqaano foorami la yaqaano lagu talagalay ahayd, laakiin kan Puntland waa in badan bal soo fiiriyay horta u yimaadeen ya marka hore. Laakiin midka soo socdo waxaan samayn doonaa qolal badan oo private meetings ah oo dhiilasha lagu saxiixo, markaasaan samayn doonaa the next time. Fikirkan ku saabsan inay dadkeena ay hodmaan oo dhaqaalaha laga shaqeeyo si xasiloonida iyo nabadgelyada u horumarto inaan si midaysan ugu wada shaqeyno, waxaan u rajaynayaa Soomaali meel kasta ay joogtaba degenaasho iyo nabadgelyo. Waxaan rabaa traditionkii hore ee la dhihi jiray geedi socodka siyaasadeed baa lagu wadaaya in wax laga bedelo, oo dadka maanta dhan shirar aan miradhal ahayn waqtiga looga qaadin ee loo bedelo shirar ay wax ku kala faa'iidayaan. Waxaan ku faraxsanahay muddadii hadda shalay iyo maantii aad baan u joogo interactionka iyo su'aalaha iyo wadahadalka dadku waxay u baahnaayeen meelo ay ku wada hadlaan, runtii afkaarta isku weydaarsadaan, ra'yi ku kala qaataan, saaxiibo badan halka waa la isku bartay saan filayo, dad fara badan oo muddo badan iswaayay waa isbarteen. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay faa'iidada uu shirku leeyahay oo runtii muddada kooban ay jirtay. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.